hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee dalka barazil luula da silva ayaa xalay loo dhaariyey xilkaasi madaxweynaha cusub oo toddobaatan iyo toddoba jir ah waxa uu au horey madaxweyne usoo noqday muddadii u dhexaysay labada kun iyo saddexdi ilaa labada kun iyo tobankii xafladiisa caleemasaarka waxaa qeyb ka ahaa wafdi shishee ilaa toban iyo sagaal madax dowladeed oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaasha dalka latin amerika jemani bujukol iyo boqorka dalka spain